madaxweynuhu na kuma necbayn sidan maleeyhaayeen kastoo musuqa diidana ay kuna macnay waay adduunyana macaanteeruwa maalmo tiro kooban meermeertamay kula gashana lagama muusaabo ay meermeertamay kula gashana lalama muusaabo macbuudkay waxow ku alfaa lagama caasha macbuudkay waxow ku alfaa lagama caasha waa samahad haddaan muuqatoon mooyda kugu hayn ay waa samahad haddaad muuqatoon mooyda kugu hayn intaad naga maqneeda qalbigu naga murgoonaya. waxaa maanta magaalada muqdisho soo gaaray agaasimihii hore ee canshuuraha beriga muxudiin xasan juros oo ay beri yeeshay maxkamadda gobolka banaadir kadib markii eedeemo la xiriira musuqmaasuqa loo soo jeediyey iyo agaasime maxamed idris dalfac. boqolaal dadyow ah oo isugu jira mas-uuliyiin saraakiil ciidan waxgarad haween iyo qeybaha bulshada ayaa si weyn ugu soo dhoweeyey magaalada muqdisho. barbaarta gaashaaman waxa ay door weyn ka ciyaarayeen soo dhoweynta mas-uuliyiinta oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa dalka dibaddiisa. munaasabad soo dhoweyn ah ayaa loogu sameeyey hotelka beach view ee magaalada muqdisho, waxaana ka soo qayb galay qeybaha bulshada mas-uuliyiin uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka cali maxamed geedi iyo marti sharaf kale. ugu horeen nabadoonadii ka hadashay munaasabadda soo dhoweynta agaasime saabe iyo agaasime dalfax ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay in loo diiday in si weyn garoonka diyaaradaha ah ay ugu maamuusaan soo dhoweynta mas-uuliyiinta. munaasabadda maanta aan u joogno waa munaasabad aad u qiimo badan, runtii uu nagu leh dareen aad u xoog badan soo dhoweynta agaasime muxudiin saabey iyo maxamed idris. waxaan leenahay soo dhowaada hambalyaan leenahay cadaaladda ay heleen. runtii waxay muujinaysaa bulshada soomaaliyeed gaar ahaan agaasime saabey maarata waxa uu ku leeyahay saamaynta iyo wanaagga iyo garab istaagga iyo ku dhex jirka ummadda ay muujinaya sida maanta looga soo qayb galay soo dhowayntiisa. waxaan rajaynahay gaartaydu inay garato ilaahaygii towfiiqda waafajiyey, ilaahaygii inay wixii cadowgoodu la rabay amba loo maleeyey inay ka biri noqdaan waa karaamaha ugu weyn ee ay heleen. ilaahay ugu waxamdeclinaynaa, anaguna ugu waxamdeclinaynaa. waxaan u nimid waxay ahaayeen oon isugu soo baxnoon eeroboorka u aadnay labadii nimood magacoora ogeedeen muxudiin xasan iyo idiriski ina dalfac ahaayo ninka u dhexeeya isaga dhexeeye waa labadaas nim oo maanta dhoweyd la yidhi waa la dacweeyey maxkamadayna hortageen. maxkamaddii haddaan dhagaysanay oon goobjoog u ahayn nimayaho waxaad hesheen maxkamad cadaalada garsoor cadaalada haad hesheeni ugaadha dadka soomaaliyeed oo joogana waxaan u sheegaa inay garsoor cadaalada heleen aan ka maragnahay. dadka faraha badan ee sharfay gogoshaan ee soo dhoweeyey agaasimihii hore ee canshuuraha beriga iyo ku-xigeenkiisii maxamed idiris dalfa, waxaad sharafteen cadaaladda waddanka iyo nidaamka jira 20-kan sano nin la eedeeyey ee la yidhi dembi lagu waayey ee waa la abaal maraa la yidhi lama arki jirin waa ilaahay mahadiis. xildhibaan yaasin fare ayaa dhankiisa hadalka qaatay. waxaa la socotaan saakeen soo kalahnay eeroboorkan tagnay waxaan u tagnana waxay idina soo dhoweyno walaalahayn shalana la eedeeyey maantana la beri yeelay. wixii lagala kulmay eeroboorka waxaan rabaa dadka meeshaan fadhiyo inaan idhaahdo raalli ka ahada, waayo suugaanna waa lagu tilmaamay. gabadha walaasheeya oo maamada inta ka hadashana way tilmaantay, marka waxay ku tusay dadkaanu dad nabadda jecel oo horumarka jecel oo dowladnimada jecel inay yihiin. dowladda iyo ciddii u shaqaysana inay garataa laga rabaa. haddii hadda garan weysana waxaa la yidhi qof dadka bini aadamkaa
dareenku dareenku dadka in la dareen galiyo sax ma aha dareen qaldan in la galiyo dadka sax ma aha adoo dadka wanaaji kale inaad xumeyso sax ma aha marka waxaan leeyahay dadkaanu buuq iyo qaylo iyo sawaxan iyo mucaaradad iyo siyaasad umaysan tegin maantay garoonka waxay u tageen inay soo dhaweeyaan dadka walaalahooda ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya cali maxamed geedi ayaa tibaaxay in wax fiican aysan ahayn is-hortaagii lagu sameeyey kumanaanka soo dhaweynaysay mas-uuliyiinta waxaanan aaminsanahay wakiilada qaranka ee golaha shacabka qaranka noogu jira goobta joogayo kuwa aan fursadda maanta helinba iyo anigoo oday u ahba inaan arrintaas aan u istaagayno lana ogaanayo sababta ay ku dhacda maanta ummaddii dowladnimada jecleeda aasaaska u aheeday in iyadoo niyad xun ay aeroboorka ka soo tagto arrintaas iyada ah meel baa la saari doonaa ha ka walwalina loo kale hari maayo aeroboorka saaka markaan imiday dayaarada ayaa ka kacaya wufuud heer qaran iyo heer dowlad goboleed xildhibaanaya waxgarada ayaa ku qulqulayay cabuud xasaradda ka dhaca waxaanan aaminsanaha madaxda qaranku inay sidaas ugu mashquul yihiin si dowladda sumcaddeeda loo ilaaliyo oo jaawiilgarabaya kaloo dowladda dhibaa inay ku dhex jiraan aan aaminsanah sidaas darteed waxaan ka tacsiyeynayaa wixii maanta dhacay iyadoo bilow ah dowladda madaxdeeda ugu sarreyso oo madaxweyne xasan sheekh oo baaqiisa iyo cadaaladii ay dadku heleen aan ku shaqaynaynana waa kala hadlaynaa waxaanan rajaynayaa in jawaab fiican ay ka timaado agaasime maxamed idris dalfax ayaa u mahadceliyey dhammaan dadkii soo dhaweeyey xaafladdan waxay daaran tahay ugu muhiimsan inaan soo laabanay odayaasha inay soo laabtay in laogaado horta kow lambar wan lambar labo waxay kaloo xafladdan daaran tahay inaan ka mahadcelino cadaaladda garsoorka aan ka helnay mahad ballaaran inaan u jeedino dowladda soomaaliyeed oo cadaaladii aan helnay agaasimihii waaxda canshuuraha beriga ee dowladda federaalk ee soomaaliya muxudiin jurus ayaa sheegay in wax wanaagsan aysan ahayn in waddada loo istaago xilli ay ka soo degayeen garoonka diyaaradaha waxaan rabaa inaan dhammaan ummadda soomaaliyeed gaar ahaan dadka saakay hal saac iyo bar ilaa iyo hadda noo taagan inayna soo dhaweeyaan aniga iyo saaxiibkahi maxamed idris dalfax oo mataqaana culeyskaas iyo dhibkaas oo ku dhacay qaarna orax ay gashay qaarna lagu dhibay eeboorkii ay lahayn lagu dhibay oo lagu dhibaateeyey waa u mahadcelinaa waana ugu tacsiyeynaa wixii kula dhacay magacayna iyo madaxayna kula dhacna waa ugu tacsiyeynaa runtii anigu dalka waxaan ka maqannahay 13 bilood ayaan ka maqannahay 13 bilood ayaan ka maqannahay runtii dalkana waa jecelnahay oo wax badaan kasoo marnay sida oo mar kastaba ra-iisul wasaare cali geedi oo xegto oo saxna eh lixijeclada dowladda ka hayso mid laag ayaa naga hayso marka macalinkayna iyo ra-iisul wasaarehina abtagay sida uu jecel yahay dowladnimada ayaanu jecelnahay haddana wax qalloocan lama jeclaan karo gogashii maanta ee soo dhaweynta waxaa soo xiray imaam maxamed yuusuf imaamka guud ee beelaha mudulooda inaan walaalkayna maxudiin saabay soo dhaweynaan isugu niminnay waxaan kaloon isugu nimiday mudane madaxweyne xasan haddii alla yidhaahdo madaxweyne xasan sheekh inaan u duceyno sababtay tahay waa nin sharci yaqaana haddii oo ninkaa dembi gelin awuuray dalkiisa nabada uu soo noqdo ninka dembi gelana waa lagu xirayaa waxaan leenahay madaxweyne ka fiican ma jiro madaxweyne xalaala waa jiro ha loo duceeyo inaan duceynow leeyahay waxaa jiro dad badan oo badanaa waxaa lahay xasan dadka qaara xusulka ku riixaa marka beriga waxaa noo caddaatay inuu cadaaladda ay waafaqsan tahay zakariya axmed muuse t v ga shabeelle muqdisho internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 mbps ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 400 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.